Diyaarado Joog Hoose ku duulay ayaa waxa ay Baqdin galiyeen reer guuraaga ku dhaqan deegaanada Holhol iyo Gadaalo oo ka tirsan gobolka Sool kuwaasi oo la sheegay inay sahaminayaan shidaal iyo macdan ku jira buurahaasi warkaasi waxa magaalada Laascaanood nooga soo diray wariyaha Muqtar Cabdi Jaamac Diyaarado Joog Hoose ku duulay ayaa maalmihii u dambeeyay lagu arkayay deegaan badan oo ka tirsan gobolka Sool diyaaradahan oo aan nooc aqoomatig oo ka ah loo yaqaan helicopter-ka kuwaasi oo duulay habaya meel aan saas uga fageen meelaha reer guuraagu ay deegan diyaaradahan ayaa ujeedkoodu yahay saaminta gobol lagu sheegay inuu ku jiro shidaal iyo macdan kala duwan shirkadda African Oil oo laga leeyahay dalka Sweden iyo shirkadda kale ee reer Norway ee DNO International ayaa goob kaliya oo shidaalka laga saaminayo labadaba waxa heshiisyo kala duwan la galeen maamulada Somaliland iyo Puntland aagaas oo ku asteysan yahay dhagax yar oo leh calaamada Nugaalwad labada shirkadood oo ah kuwa shidaalka qoda ayaa isku maanaafsan meelaha shidaalka ay ka qodayaan kadib markii meelo isku mid ah laga iibiyay labada shirkadood in ay ka sameeyaan saaminta shidaalka oo ku yaala gobolka Sool iyadoona ay labadaba shirkadoodba heshiisyo la galeen maamulada Somaliland iyo Puntland goobtaas waxaa dowladda hore ee Soomaaliya ay heshiis shidaal saamin ah kula gashay shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka oo lagu magacaabo Conoco Phillips meesha shidaalku ku jiro ee la isku haya ayaa waxaa isku haysta Somaliland iyo Puntland oo labaduba ah laba maamul oo aan aqoonsi caalami ah haysan shirkadahan ayaa mar walba waxa ay lacag fara badan siiyaan cidda markaa gacanta ku haysa dhulkaasi taas ayaa keentay in dagaalku ku soo noqdo deegaanada Sool iyo Sanaag kadahani waxa isku dayayaan sidii dhulka shidaalku ku jiro looga saari lahaa dadka iyagu degan dhagax yar oo leh calaamada Nugaalwad ayaa waxaa la hoostiisa ka buuxa sida la sheegay shidaal fara badan dadka reer guuraaga ah ayaa cabasho ka muujiyay diyaaradahan oo ay sheegeen inay Baqdin gelisay dadka iyo xoolahaba balse dadka deegaanka ayaa iyagu sameeyay iska caabin iyadoo dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay soo bandhigeen raadad muujinaya goobaha ay qodeen diyaaraduhu oo kaga tageen agab kala duwan waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka hadlaya arrimahaasi diyaaradahan baalka dhulka marinaya oo geeli jajabay oo arigii diiday oo caruurihii argagixeen oo haddii ilaahayga ka dhigo wax alla waxa yihiin aanan aqoon dalka annagaa iskale annagaa ilaashanna cidina noogama sarrayso cidna wax kama weydiino wixii nooca ku saabsan oo ku soo xadgudba oo aan sharci ku soconayn iyo fasax ku soconayn oo dalka ku soo gelin oo ay diyaaradaha hadda iminka la waalay ay ka mid yihiin inaana waxba kala hadhayn awoodda aan leenahay inaana waxba kala hadhayn diyaarad haddii ilaahayda ka dhigo adaafayso dhulka baalka marinayso oo argagixiso samaysay u adkaysan mayno una dulqaadan mayno dalkana annaga iskale cidna wax ka weydiin mayno waxaanu haddaba adduunka maqashinaynaa ummadaha caalamiga caalamka aanu maqashinaynaa hadday nagu soo noqdaan diyaaradahaas aanu dib u aragno inaan waxba kala hadhayn waa ka banta waan ay difaacayaa raggiina goobta isugu yimid oo doonaya inay difaacaan dalkooda waxaan u sheeganaa adduunka iyo dadka daraynaya dadka daraynaya nabadgelyada adduunka in naa ku soo xadgudbay oo diyaaradahaasi oo horeba loo sheegay oo doonaya inay dhulka qaataan oo gurtaan oo ay ruuxaasi asaarahaasi ay ka mid yihiin oo ay soo saareen iyagu asaaraha waxaanu u sheegaynaa inay maanta kabacdi haddii ay yimaadaan khasaare kale ku mid doonaan midda kale waxaan u sheegaynaa dadka Sool iyo Sanaag wataa dhaqaalihiinni iyo waddankiina wixii laga guranay waxaan rabnaa goob kasta oo goobaha aan joogna ka mid ah oo goob kasta oo la baarayo in lagu diyaargaroobo oo diyaala in lagu diyaargaroobo oo layska difaaca dadka tuugada ku soconaya galqaafka iyo xadgudubka oo tuugada ku shaqeynaya waxaanu leenahay hadday nagu soo noqdaan oana caalamka u sheegayna hadday nagu soo noqdaan tallaabo sharci aanu ka qaadan muddo gowaan usoo gelin wacyiga marayo iyo kuwa ka maraya dukaanka nabadda uu leeyahay haddii aan ka hortagnay
waxaan qalabkii aan ku qaban samareeyay maalintii waxa laga soo saaray waxa uu soo tusiyay waxa ka hadlayaan dad meelaha ka hadlaya waxa uu leeyahay dadka deegaanka naga war haya fasax baan ka warnaa waa beentu cidna ma soo marin cidna waxba ma yihiin dad carruur fuuqaysta oo meel kale ka yimi iyo dad ataan weeye dadka guranaya kana misaalan maynu ma cadda halka ay ku dambeyn doonaan dhambaaladan ay iswadaarsanayaan labada maamul ee salka ku haya khilaafka saaminta shidaalka ee deegaanada Sool iyo Sanaag balse waxaa muuqata in khilaaf dhanka wadinta ah oo weli salka ku haya arrimadana dhaqaale barkan u dhaxeeyo iyo labada maamul hase ahaatee iminka waji dhaqaale riixasho muujinaya Mukhtar Cabdi Jaamac SBC TV magaalada Laascaano.